waxaad moodaa in ninkii guriga quraaradda ku jiray la baryayo la leeyahay waar guriga shiidka ka daa oo isagii laba dibla looga hayo. Xukuumaddan maanta joogtaa waxay baratay tanaasil fara badan oo laga dhaqaaqo. Isku soo taagaa ku yaraaday, waa loo dulqaatay, waa loo samray beelo 30 sannadood budhaafka lagaga hayay oo lalahaa car soo gala ayaa samir qaatiyay xigaalnimo iyo wanaag. Xumaano hore ayay damqayeen hadallada iminka baxaya, nabarro bogsaday bay dhaymi ka qaadayaan. Waxaanay ka soo baxaysa arrintaasi xarunta madaxtooyada kama dhaxayso. iyadoo dalku doorasho u taagayay oo doorashada madaxweynaha u taagayay oo tii guursada u taagayahay ayaan dhaafayaa oon urur furayaa. Caruurtana looguma shakiya dumarku u yaqaana balay xidigaha 7 ah dumarkuna u yaqaanaan war caqliga wax galaa oo maraa loo baahayay madaxweyne ee looma baahnaa ku dayis bini'aadmiga iyo reeraha hadba cid lagu dayo xisbiyada oo la danqo. Xisbigii kulmiyeena wax noqday hasha geela cuntay cabaada maray raysal baarlamaan caayaan iyo maray xisbiyadii caayaan iyo ayuunbay ka dhammaan leeyihin wax ka sheegaan. War dalka hoggaan baa laydinka doonayay waajibkiina guto, ha ka baqanina doorashada, annagu ka baqan mayna urur la furo. Laakiin xilligeed ha gaadhan leen war waqtigeeda haya ha la furo, diyaar baanu nahay. Laakiin iyadoona gaadhan cidna nagu qasbi karmayso in urur la furo mana yeelino, mana aqbalayno. Haddii tani ku dumaysaan aan aqbalayno, waxaanu ku xignaa taa dhimasho. Waxaanu ku leenay madaxweyne sharciyada dalka ku soo noqo, adaa hoggaaminayay. Hadday duntana adiga ka dumaysaa maanta oo gacanta ku haya, haddaad wanaag kaga tegisana adiga ka tegiyo sharaf ku yeelanaya, haddaad xumaan ku samaysana adiga xumaanta ku taala. Labada taariikhood baa ku yaalay kii ay kula noqoto gal anagu diyaar baanu nahay. Waxaa kale oo leeyahay beesha garxajis war hadday laba idin deeqi waayeen imaan laawayaal baa tiinay tolkay labaa leedin maanta urur noo fur. Maxaa ku keeni kartaan caqligay ku imin kartaa maxay urur noo fur? Ninka garxajisintu dhaqaaqay laba xusbi leh oo aan cidiba haysanin ee intuu tegay yidhi madaxweyne urur noo fur muxuu doonayaa? Iimaanka allah ka qaadan leen kaas namana matalo annaga garxajisna maaha, mana na matalo, magacayagnagana uma qalmo, magacaygana madaxtooyada ku geli maayo, kuna bareetegi maayo. Ninka noocaasi maaha annaga. Labaanu leenay haddaanu wax ku tarayno ama aanu soo saarayno ama aanu madaxweyne ka dhigayno ama aanu iib geynano laba xisbaanu leenay labadaba naga hogaaminay. Soomaaliland tada kale kala ka dhexeeya haddaa tirsi noqoto mar waxaan leeyahay iimaankii ayna iska qaadine ninka xisbi doonayo kan ku watar oo wax ku tar oo kuwan gal. Hadalkayga badin maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.